waxaa soo kiciyay wixii shalay dhagahoodu maqleen oo habeen hore laga shaqeeyay 27-dii bishii December. Wax waqti hore aan iska ilownay oo 19-dii ay noogu dambaysay baa habeen horena ku kiciyay. Weyrixbaannahay wariyaana weyrixiyay way naga taaganta. Waxaan moodnay in Soomaali iska daysay kursi iyo jago iyo xil lala boob lagu kala qaado ama lala kala wareego. Intaas markaan uga gudbo bulshada saaka iskugu soo baxday halkan, waxaan rabaa saddex qodob oo yar inaan ka hadlo. Qodob madaxweynihii hore oo xilkiisii dhammaalay Farmaajo waan u hormarinayaa. Farmaajo qabiil laguma dooran, adoo ra-iisul wasaareba ummadda Soomaaliyeed ku jeclaatay, xoogaabaad xamar wax ka qabatay, xoogaabaa taladaadii wax laga gartay. Ummalayn mayn nin Soomaalihii inuu kursi xoog ku raadinayo oo weliba asagoo Muqdisho fadhiya oo caasimadii fadhiya oo filla Soomaaliya fadhiyo inuu leeyahay xoog baan ku haysanayaa ma aana u malaynin. Taasiyay niyadaada gelin baan leenahay, Allah kaa soo arooriy. Raadkii adeerkaaga raacaysa hadday maskaxdaada la gasho. Qodobka labaad waxa weeye oo aan taageeradeeda iskugu nimid ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaarehu bulshadu waa ku taageersan tahay Soomaaliyeed, meel walba dal iyo dibadba waa laga taageeray, caalamkii waa ku taageeray. Waxaa lagu diray shaqadii waddankan Soomaaliya uga gudbi lahayd marxaladan adag baa lagu diray. Waxaan kaa rabnaa doorasho xaq iyo xalaala oo waqti dhow ah oon muddadeedu badnayn. Wixii jiitamaay waa kaa xumaanaya, ceeb waa lagu waayey, waxaa lagu dhoodhoodahayaa waa ku qaban waayeen, laakiin daahidu iyo cillad kuu yeelin ra-iisul wasaare intaasaan ku leenahay. Qodobka saddexaad oo u gudbaya wuxuu yahay madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor, oo Galmudug madaxweynaha noogu ah oo na matalahaya. Madaxweyne, maamul goboleedyadii oo dhan waa hadleen, nin walibana mowqifkiisiiba caddeeyey. Madaxweyne Qoorqoor, nin waliba mowqifkiisiiba caddeeyey. Meeshuu raba ha taageero annagu reer Galmudug haddaanahay dad qarsoomi kara maahay. Madaxweynaha iyaguna nin qarsoomi kara maaha, nin geed jeerinhi qarin kara maaha. Waa inaad muuqataa madaxweyne, waa in mowqifkaagu caddaadaa. Laba meeloodna kaasugu meynna meesha ra-iisul wasaaraha iyo nabadda laga raadinahayo oo reer Soomaaliya rabto oo meesha caalamku rabto oo reer Galmudug rabaan baan kaa doonaynaa. Codkaaguna waa inuu cadaalaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.